munaasabadan lagu caleemaysaarayay nabadon Axmed Cabdi Muuse Aleele oo ah nabadon ka cusub ee beesha Walamoy oo ka mid ah beelaha ku dhaqan deegaanada gobolka Nishabeelaha dhexe ayaa waxa maanta ay ka dhacday xaafada Urseed oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta caasimadda waa dowlad goboleedka Nishabeelle. Xafladda caleemaysaarka nabadon ka cusub ee ay yeelatay beesha Walamoy ayaa waxa ka soo qayb galay Suldaan Axmed Rashiid Suuq Shaciib oo ah suldaanka beelaha lixda Shiidlo, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaar ka mid ah nabadonada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Nishabeelaha dhexe. Suldaan Axmed Rashiid Suuq Shaciib iyo qaar ka mid ah nabadoonada ka soo qaybgalay munaasabadda caleemaysaarka ayaa hambalyo iyo bogaadan u diray nabadoon ka cusub ee beesha Walamoy nabadoon Axmed Cabdi Muuse Aleele. Maanta waxaan caleemaysaaraynay nabadoon Axmed Cabdi Muuse oo loo yaqaan Aleelaale rasuulkeena Maxamed ajib ilma ducaaka walow kaana khaatilina wiri annaga Walamoy waxaan markaati ka nahay inay fagaara nagu wacatay nabadoon ay keesteen khilaafka haddii uu jiro nabi maxamed aad khilaafka yaa la isku raaci waayey marka Aleelaale waa nin karti leh waa nin 25 sano odaygaas u lahaas u hayay la xisaabtan ku yimid marka dulmi adduunya baadna ku leh dulmi cid wax laga qaadaya ma jirto ummad walba hay'adeeda iyo daniheeda idaa iskale nabadoonka beesha Walamoy ee maanta annaga noo yeeratay intaa nin ama qori ama bistoola lagu soo qabtay waxaan duubaynay now imaa wiiri ma jirto ilaahay idinkiisa iyo iraadadiisa ay ku yimideen Aleelaale dardaar waa ka dhanyahay dhammaan beelweynta Walamoy iyo marti sharafka guud ee lagu soo casuumay halka inay ka soo qayb galaan caana shubka ama duubis la duubayo nabadoonka Walamoy ee cusub nabadoon Axmed Aleele oo ah ciddii ay keesatay Walamoy inuu hoggaanka u qabto kadib markii uu geeriyoodii nabadoonkii hore anagoo ka mid ah marti sharafka lagu casuumay xafladdan kana mid ah lixda odayow Shiidla matalayna beesha ee garmagalo waxaan soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa walaalkay Axmed Aleele oo ah nabadoonka beesha Walamoy sidaan arkayna mutafaq lagu yahay indheena sidee ay buuxiyeen culimo iyo dhalinyaro iyo haween iyo ciddii mudnad in meel la keenaba ay fadhiyaan waxaan leeyahay nabadoonka beesha Walamoy soo dhowow waxaan kugula ballamayaa nabadoon in xaqa ka maqan Walamoy aad u raadiso kan idinlagu leeyahayna aad ka soo dhiciso. Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay nabadoon Axmed Cabdi Muuse Aleele oo ah nabadoonka maanta ay caleemaysaaratay beeshani Walamoy waxa uuna nabadoonka uu u ballan qaaday in uu wanaagi ka shaqayn doono. Magacaygu waa Axmed Cabdi Muuse Axmed Aleele. Aleele aamanka ahay waa laga yaqaanay gobolka ama degmadan Jowhar si fiican laga yaqaanay. Waxaan la deganahay Soomaali oo dirisna leh. Waxaan jecelahay Soomaali diriskana leh inaan nafarkeeda macnaha ay ahaano dun iyo macnaha iyo irbidkeeda in aanu isku tolnaan insha Allah. Waxyaalaha khalad hadii as jirana ninkala idmad waxa la rabaa asiga nafkiisa mar inuu jeefta bal rabee inuu dadka jiriyo inuu dadka soo hoqto inuu dadka keeno ummada waa isman tahay aniga ma ihi Walamoy kaliyaad leenin ilku arki kara ma ihi waxaan arkaa Soomaalida meesha joogtaan arkaa wanaag inuu soo dhaweeyo anaa laga rabaa insha Allah. Waxaan rabaa inta maanta soo kulantina waxay anfacayo afartooda faatahay anfacayso wax qabanayso nin wax ma qaban karo ducada ma qabato maayna. Ugu dambeyn goobta waxaa lagu soo bandhigay ciyaarta loo yaqaan shiribta iyo ciyaaro kale oo ka mid ah ciyaaraha hidaha dhaqanka Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee nabadoonkan cusub ee ay yeelatay beesha Walamoy ayaa waxa uu noqonayaa nabadoonkii 20-aad markii uu geeriyooday Allah u naxariistay nabadoon Xaaji Qaroofo oo si weyn lagu yaqiinay guud ahaan gobollada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Star TV, magaalada Jowhar.